مسؤوليتها قبلك هي دقمدها بربرة أي ما أنت أقول أنا يكون قبتين هوتيل مانسوري مقالدها بربرة أي واحد أي كجهد لا يين أما لو جسوا بندق أي قشها هور مرينا لدون أي إن لو جشان جيو دقمدها بربرة أي جود هم بدق أنا ذا لحري راي حدونه تاي حرونتها قبل كساحي لبربرة قشها سيو دولدو سي مقالدها بربرة أي سوم بندق تاي سمر كاسينا أي دون يسي برشدونه إن كلا غيب غاتان سي بهيها برشدا لو جشان جيو قشها هور مرينا ذا لبكون يلا باتنكا halkaasii hadal la ay ka soo jeediyeen mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera ayaa waxa ay kaga warrameen qorshaha horumarineed ee 2020ka ee la doonayo in lagu horumariyo hawlaha degmada berbera iyo adeegyada loo baahan yahay bulshada degmooyinka kulli qolo walba waxa laga yaabaa in wax yaab badan soo galaan ama dakhli iyo haba iska yaraade kooban ha noqdo ama hay'ada maxaa ku dhadaay inaan wax siiyaha noqdaan ama wax kaloo miisaaniyadda ugu jiro dawladda dhexe soo saar ha noqoto wixii waa inaanay si aanay mashaariicdii laftoodu madaxa iskula gelin waa in la kala jaangooyaa oo la arkaa qolo kasta baahideedii ay noqoto doodani waa dood aad iyo aad u fiican runtii aad iyo aadna aan ugu hambalyeynayo maxaan ku dhahdaayay ee degmada berbera oo had iyo jeer ku mashquulsan goobaha hoos yimaada degmooyinka kale hoos yimaada ee aan awoodi karaynin in maxaan ku dhahdaa ay maxaan ku iyaguna ay dakhli soo gelin inay gacanta ku hayaan inuu noqdo mid madhadhala ee isla xisaabtankan iyo wada tashigana ma aha mid destructive ah waa mid constructive oo ah in halka aynu marayno aynu ogaano waxa aynu haysano aynu ogaano waxyaalaha kala duwan aynu qabano aynu ogaano halka wax ino marayna aynu qaayn in maxay tahay ka aan baqaadno howlahiina ee waa ogtihiin dhamaantiin mudan ayaa liyey mar weyn waxaanu ku jirnaa dhamaadkii 2019ka waxaana fooda inagu soo haya bilowgii 2020ka waa waqtiga ugu fiicnaa inaan wax iska weydiin lahayn horumarinta degmadeena iyo u tashigeeda waxaanu sagoteynaa sanad dhamaaday oo aynu mashruucyadiisa gabagabeynayno iyo waxaanu fooda gelinay sanad cusub dhamaantiin inta halka fadhidaana waa intii arrintan ku shaqada lahayd wax isweydiin lahayd xisaabtami lahayd hor u socon lahayd balantan waxa weeyaan dhammaanteen inaanu berbero horumarino hawshan aynu halkan maanta dhammaanteen isugu wada nimid dhammaanteen haddaynu ka socono hay-adaha iyo haddaynu ka socono dowladda dhexe iyo haddaynu ka socono dowladda hoose dowladaha hoose iyo haddaynu ka socono local NGO-gaba dhammaanteen waxaynu halkan isugu nimid inaynu adeegno bulshadeenna aynu mas-uul ka wada nahay sidaa awgeed haddii in badana hore aynu isgarbayaaci jirnay oo waxaynu si kan fuuli jireen waxay dawladdu qaatay siyaasadda maamul-daadejinta oo ah in dhammaan inta la isku soo xooriyo meel qorshe loo sameeyo lagaga shaqeeyo waxaynu wada waayaaro ku nahay maayarada waxaan ku adaa laasciidle iyo xagal iyo mandheera iyo gulaxaar waxaanu wax badan markhaati ka nahay inta wax inta hay-ad inoo qabato ama ONG oo yar intuu qadaraas ku soo qaato intuu meel looga qoto in meel seekan dhaqaaqo isagoo marka hore inagala tashanin waxaa la qabanayaa ma yahan wixii saxda ee ku habboonaa bisha loo qaban lahaa ama waxaad qorshaba u samaysatood cid kaloo waday anigu meel kale aan geeyo garan maayo kusoo baxdeedina uu kaad u qotomiyo waxaasoon waxaan doonaynaa inuu ka saarno inaynu si ballaadhan oo furan aynu tashanno xaruntii aada uga xumahay oo la doonayaa inaynu samirkeeda iyo dulqaadkeena yeelato mas-uuliyaddu waxa horumar lagu gaadhaa waa inaad samir iyo dulqaad u yeelataa sidoo oo kalena qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka saaxiil ee berbera ayaa iyaguna fiirkooda ka dhiibtay isla markaasina sheegtay baahiyahooda iyo meelaha ugu daran ee loo baahan yahay wax looga qabto dowladda hoose magaalada berbera ayaa inta badan soo bandhigtaa isla markaasina tala ka siisaa dadka ku dhaqan berbera iyo deegaanada la xidhiidha si ay tala wadaag ugu yeeshaan qorshayaasha horumarineed isla markaasina ay u sheegtay baahiyahooda aasaasiga iyo meelaha loo baahan yahay wax laga qabto cabdisalaam xariishe cusmaan TV-ga qaranka somaliland berbera